rarkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka qarxay oog iyo buuqdh arkayn saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada s c qaatumaya qaar ka mid a garaadada dhaqanka oo caawa jiidaha hore ee oog ku sugan somalilan oo duulaankeeda kaga dhawaaqday saddex deegaan oo waaweyn dhadhaqaaqyo culus oo ka bilowday deegaano badan xogtii ugu dambeysay dagaalkan iyo xaalada caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade dowladda soomaaliya oo cabsi horleh ka muujisay arin uga sii dari karta xaaladda taagan xukun dil oo maanta lagu fuliyey askari shalay dil u geystay wiil bajaajla ahaa maxayiin afartan qodob ee cabdiraxmaan cabdishakuur uu la wadaagay madaxda sare ee dalka iyo digniine uu u jeediyey qaramada midoobe oo go-aan kasoo saartay codsiga soomaaliya ee bixitaanka ciidamada admis iiraan oo digniin culus ka soo saartay dagaalka khaza xootiyiinta yemen oo gantaalkii ugu horreeyey la helay magaale ka tirsan israa'el qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa bram jareedkana daawadayaal intaana gudagelin faah-faahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada nugu soo biir daawade hadday tai markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga hasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo deegaanada buqdharkayn iyo sidoo kale oog ayaa kusoo waramaya in caawa dhadhaqaaqyadii ugu xooganaa ay halkaasi ka socdaan xilli mar kale ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee c c qaatum iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan dhanka iyo aagga buqdharkayn waxaa saacadihii ugu dambeeyey deganaa xaaladda deegaankaasi iyo deegaanada ku hareereysan kadib markii uu joogsaday dagaal ilaa habeenkii xala ah soo gaaray oo u dhaxeeyey ciidamada s c qhaatum iyo sidoo kale ciidamada maamlka somalilan deegaankaasi iyo deegaano kale wax lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee s si c halka somalilan ay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka deegaankaasi iyo deegaano kala duwan halkaasina ay ka, si ka bilowday dhadhaqaaqyo da aad u xoogan oo mar kale la filayo in dagaal culusi uu ku dhex maro ciidamada maamulka somalilan iyo sidoo kale ciidamada s c si kaatumo dhanka iyo deegaanka oog waxaa la soo warinayaa in caawa mar kale halkaasi ay la ka biloawdeen dhadhaqaaqyo culus ciidamadii ugu badnaa ee s c qhaatum ayaa kaabiga ku haya deegaankan waxaana lasoo warinayaa in ciidamada maamulka somalilan deegaankaasi looga dhawaaqay duulan iyo dagaal culus oo deegaankaasi ay beri ka soo qaadayaan ciidamadaha maamulka somalilan xoogo laga helaya dhanka somalilan ayaa sheegaya in dagaal isku mida oo saf ballaarana maamulka somalilan uu qorsheynayo in uu kusoo qaado degaano kala duwan ooy isku hor fadhiyaan ciidamada s c khatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan dhanka iyo ciidamada s c katumo saraakiil sarsare oo ka mid ciidamada s c khatumo iyo qaar ka, ka sar mid a garaadada dhaqanka ayaa gaaray jiidaha hore saacadihii ugu dambeeyey waxaana saraakiishan iyo qaar kamid a garaadada dhaqanka ay gaareen salinta gumeys iyo sidoo kale duleedka oog ooy ku egyihiin ciidamada c c qaatumo halkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabul dagaalkii ugu xooganaa qaar ka, ka mid -garaadad qa a garaadada dhaqanka ayaana ciidamada s c khaatumo la wadaagay in loo diyaargaroobo duulaanka uu muuse biixi kaga dhawaaqay deegaanka oog iyo sidoo kale magaalada caynaba kaasi oo muuse biixi la filayo in saacadaha soo aadan oo halkaasi kasoo qaado wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhadhaqaaqyo aan horay looga arag deegaano hor leh ay ka soconayaan saacadihii ugu dambeeyey labada dhanba hub urursi xooggan iyo gurmadyo ciidan oo qeybka ah dhadhaqaaqyadan iyo abaabulkan dagaal ayaa ka soconaya deegaano kala duwan xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda caawa ee deegaanadaasi ayaana la soo warinayaa in ay ka barakacayaan dadka deegaanada jiidaha hore ku sugan iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo daawadayaal wixii xoga ee ku soo kordha xaalada deegaanadaasi iyo abaabulka dagaal ee ka soconayaba waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa dhanka kaletana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa faah-faahin ka bixiyey saameynta roobabka iyo daadadka elnino doorka muwaadinka iyo dadaalka ay wado dowladda soomaaliya saala axmed jaamac oo warbaahinta bulshada soomaaliyeed ee kula wadaagay twitterka ayaa waxa uu si weyn markaasi uga hadlay fatahaadaha uu sameynayo webiga shabeelle cabsida weyn ee laga qabo fatahaadaasi iyo sidoo kale daadadkan ka dhashay robabka mihiigaanka ah ee ka da-ya gobolada kala duwan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladda guud ee dalka gaar ahaan saameynta ay fatahaaduhu ka geysteen gobollada dalka waxa uu xusay in dowladda ay dadaashay iyada oo digniine u dirtay shacabka soomaaliyeed kahorintaaysan bilaaban fataxadaha uu saameeyey roobabka xooggan ee ka da-yo gobollada dalka waxa uu sheegay in xaalad halisa uu ku jiro gobolka gedo gaar ahaan degmooyinka doolow baar dheere luuq buurdhuubo garbaharey oo uu sheegay in dadka qaar ay go-doomeen sidoo kalena waxa uu xusay in garoommadii ku yaalay deegaanadaasi inay dhammaantooda wada xirmeen oo ay qariyeen biyaha daadadka ah ee ka dhashay robabka dhanka dowlad goboleedka jubbaland ayuu ra-isul wasaare ku-xigeenku sheegay in magaalooyinka afmadow dhoobley ay kusoo rogmadeen togog kuwaasi oo xusay in ay geysteen khasaaro kala duwan deegaanada koonfur galbeed ayuu sidoo kale sheegay in laga soo warinayo xaalad halisa iyada oo magaalooyinka baydhabo buura kaba ceel barde rab dhowre iyo waajid laga soo warinayo xaalad lamida kuwa magaalooyinka kale saalax axmed jaamac ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in xukuumadda ay u xil saartay qaar ka mid a golaha wasiirada kuwaasi oo ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha caafimaadka gaashaandhigga waxbarashada ciidanka iyo duulimaadka si kastaba roobabkan ayaa dhaliyey daadad xoogan oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed sida ay horay u baahisay dowlada soomaaliya dhanka kaleetana maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda lixdanaad ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay es dableed daraawiishta musamil maxamed cabdi aadan oo shalay magaalada baydhabo ku dilay marxuum cabdiweli xasan cali oo saarna mooto bajaaj gacanku-dhiiglahan ayaa la sheegay in uu shalay isu dayey inuu mootobajaajta marxuumka si xooga ku raaco laakiin wadaha ayaa diiday taasi oo keentay in dilaagu saddex abadood ku dhufto marxuumka sidaasna uu ku dilo ciidamada ammaanka ayaana ku guulaystay inay si deg dega gacanta ugu dhigaan ninka dilka geystay waxaana ninkan oo isla saakay maxkamadda ciidamada la horgeeyey lagu fuliyey xukun dil toogasho ah dilkan ayaana isla saakay baydhabo lagula fuliyey dilaagan magaalada baydhabo ayaa sidanoo kale waxaa uga dhacay xukuno dil ah waxaana dilkan saakay soo dhoweeyey qoyska marxuumka shalay la dilay iyo qaar kamid a bulshada ku dhaqan magaalada baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka koonfur galbeed dhanka kaleetana golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa si rasmiya u hakiyey bixitaanka ciidamada midooda afrika ee ku sugan soomaaliya golaha ayaa muddo saddex bilooda hakiyey qorshaha bixitaanka ciidamada admis ee ex amison loo yaqaanay go-aankan ayaa imaanaya kagadaal markii dowladda soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadan in ciidamada admis ay sii joogaan dalka si ay xilligan gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka da kooxda al-shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobollada dalka codsigan soomaaliya ayaa waxaa taageeray midooda afrika iyo dhammaan dalalka ee deeqaha bixiya ee markaasi si weyn u taageera soomaaliya dhowaan madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka jabuuti isagoo halkaasi u aaday in madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar gele kala hadlo in ciidamadiisu ay sii joogaan aagga magaalada dhuusamareeb oouu hadda ka socdo abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda al-shabaab kaaliyaha xogeeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan afrika marti nobe oo booqatay soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay xaqiijin doonaan yoolka in ciidammada soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka martin nobe ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in ciidamada admis ay si tartiib tartiiba u bixi doonaan inta ay ku sugan soomaaliya iyadoo aan khatar la gelin guulaha laga gaaray dhanka ammaanka ee gudaha soomaaliya si kastaba qaraarka qaramada midoobay ayaa dhigaya in dhammaan sanadka soo socda ciidamada admis guud ahaan laga saaro soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidanka xooga dalka taasi oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo saddex bilood oo keliya dhanka kaleetana xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya u qaabiilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa shaaciyey afar qodob oo muhiim ah oo la wadaagay madaxda sare ee dalka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxda qaranka uu la wadaagay in lagama maarmaanay tahay in la helo siyaasad cad iyo istaraatiijiyad qeexan iyo ka go-naanta markaasi hoggaan ku aadan sidii looga bixi lahaa silica abaarta fatahaadaha markaasi e, sida weyn u ragaadiyey bulshada soomaaliyeed waxa uu sheegay in sanad ka hor ay e, dunida weydiisteen in soomaaliya ay e, gargaar u fidiyaan si looga hortago abaar macluul keeni karta hase yeeshee maanta bulshada soomaaliyeed qaarkood ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay roobabka iyo fatahaadaha xooggan ee qaar ka mid a gobollada dalka ku dhuftay maanta waxaan dhex taagannahay fatahaad dadkii iyo duunyadii daad ayaa qaaday ayuu yidhi intii aan ku howlanayn gurmadka abaaraha ayaa afartan qodob oo ahaa kuwii igu muhiimsanaa sida looga bixi karo silaca abaarta fatahaadaha u dhaxeeya dhibaatada soomaaliyeed ayaan u gudbiyey madaxda qaranka ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur haddaba cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidatan waxaa la joogaa xilligii loo samafali lahaa kuwa dhaxanta iyo dabaysha ku hoyanaya hantidii yareed ooay lahaayeenna ay daadadku ka qaadeen sannad ka hor dunida waxaan weydiisanay in ay gargaar noo fidiyaan si looga hortago abaar macluul keeni karta maantana waxaan dhex taagannahay fatahaad dadkii iyo duunyadii daad ayaa qaaday intii aanu ku howlanayn gurmadka abaaraha ayaana afartan qodob la wadaagay ayuu yidhi qodobka koowaad ee uu la wadaagay madaxda ayuu sheegay in la helo siyaasad cad iyo istaraatiijiyad qeexan ka go'aan gaalidda hoggaan ku aadan ka mirodhalinta hawshan labo in xilka loo magacaabo dad leh karti iyo karaan u dhigma baaxadda howsha ay qabanayaan saddex hoggaan jiheeye ah wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha hawshan markaasi joojiya isbarbaryaaca iyo isqabqabsiga iyo sidoo kale markaasi eed sheegashada ajaanibta afar in lala xisaabtamo hay-adaha qaramada midoobey kuwa dawliga ah kuwa ahliga ah iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya gargaarka bini-aadanimada mashaariicda ee loogu adeegayo dadka kala duwan ee aafooyinka iyo abaaraha ay gaarsiiyeen ilaahay qolo ma bedelo inta ay iyaga iska beddelayaan ayuu kusoo gabagabeeyey